بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان داود ياشكو حرين چنال كي كوان كو حرنين با واحد كسو دباتان مركلي يشرح تان كما ديدا فيسيك اسكاي فسك فهمتو ام منهج كعسوب انو كمار انو عطوب كاما جابتر كاللابات لما غابحي سيركولار موشن فلان هديات كو عصب تهي جنال کا سبسكرايب كري اديغو كوچن ايا غمبالير کا مهد سنيت وحنو هرهو سو قادن ايو آنکا سو هادن اي circular motion ايولي با principle of circular motion سيدو قالي وحنو كسو هادن اي angular displacement ايولي با angular velocity گا مانتن وحنو كسو قد بندونا بين الله البحري angular acceleration قيبه كلا ونو هرانا انشاء الله وان قادن دون ويهي هدي انكو بلاونو angular acceleration قرار حقلات وما هي قرار حقلات angular acceleration كو وحينو كو قيحي كرنا سيدة تنسو صعدة angular acceleration is defined as the rate of change of angular velocity with time قرار حقلات كو وحينو كو قيحي كرنا is بدل كا كينان حقلات كا وقتي قوان اما وقتي قيبا ايا وحان او نقانا مركا angular acceleration هذا بحسوس نو angular velocity كو وحوها change velocity of change of angular displacement with time hadaba acceleration ku wa change of angular velocity with time barba xaqleedku waxa uu yahay wa isbedelka keenan xaqleedka waqtigii ba ayaa waxa uu noqonaa marka barba xaqleedka hadaba the average angular acceleration ka of rotating rigid body ee sheega wareeganaya is changed wa is better keen angular velocity is better ku u sameeyo angular velocity defined locally by the time interval t ah taa ka dhigantay marka in qaacidadeen ay noqonayso acceleration in la mid tahay final omega ama final angular velocity minus initial omega ama initial angular velocity oo loo qeybi time oo final ka oo laga jiri time 1 oo initial ka ama u dhigmi karno delta omega over delta t hadaba wuxuu leeyahay SI unit ama halbeeg caalami ah ee lagu ogaado ama lagu cabiro angular acceleration hadaba the SI unit of angular acceleration is radian per square second ama radian per second square However, sidoo kale wuxuu yeelan karaa revolution per second square is also used aya loo isticmaalaa sidoo kale waxaan dhahnay angular velocity waa defined the rate change of angular velocity with time is bedelka keenan xaqleedka waqti go'an ama waqtigii ba ayaa waxaa loo yaqaanaa angular acceleration barbah ama angular acceleration waa qaraar xaqleed hadaba angular acceleration ku wuxuu la mid yahay final omega minus initial omega over time of final ka oo laga jaray t sub 1 oo initial time ah wayahay waxa jira sida awet angular acceleration ka aniga ku gudbi jirna waxa jira linear motion ki horaan ku soo aragnay waliba fasalka form 1 manhajka cusub waliba ee maadada physics-ka qaybihiisa kala duwan qaasatan chapter-ka 3-aad ee motion and hadda waxaan ka hadlaynaa rotation ama rotary motion motion ka sida socodka wada gooban ama shay ku sameynaya wada gooban kan waa shay markuu ku socdo wada linear ama toosan ama rectilinear wixii la mid ah and sida awaiter linear ka motion ka waxa jirta qaacido oo ah saddex qaacido jirta ama equation of motion loo yaqaan qaacidada mid ka mid ah wuxuu yahay marka final velocity gain ولا ميديا initial velocity plus at قاعدان غور من الاستعمال هو linear motion شيء ما كو قصعد وضع توصل أما linear لكن ما كو rotator أو نقطة شيء قاعدة دي سبحان قلنا سادة final omega وحالة متها initial omega plus at أو acceleration كو قدر عصان time كا وحن قلنا صو أرجعني linear motion كما كان كسو هاللين قاعدة distance كما s إن لا ميتهاي ama distance inu ama displacement inu la mid yahay initial ka ku dhacsan time ka oo lagu daray half at square an hadaba sheega marka uu ku soconayo wada gooba qaacidada waxay noqonaysaa angular displacement oo ah theta inu la mid tahay angular velocity oo ah omega oo initial ah oo lagu dhuftay time ku darsan half at square
هذا قاعدة يقول دمبيسي أن قصوا برنا linear motion كا جبت الكستحات إيه motion كا إيه فسق السقالات إيه مادة دا فيزيكس كا وحيل نقن إيسا سيدة تن في سكويرن و final سكويرن وحيل ميتا initial سكويرن بلاس 2AS تا أو rotator motion نقن إيسا مركا omega sub f o سكويرن إيو initial omega سكويرن أو لغو داري 2A theta هذا هو linear irritation لما حكوا كل الدويين قاعدان قاعدان وحد استعمالنا مقاعدين كم حد استعمالنا شيء قام مركو قص على وضع أن قوة هين أو linear لكن irritation مركو نقضه أما وضع قوة أما وريك وقص على شيء قام دقائق إتا rotator أما rotation أما سلم إذا circular وحد استعمالنا قاعدين كم بليله الباري ولا هو قدبنه أنا وقود دبقة إن سألوين كنا وقود دبقة إن أنا وقود جوابنه قاعدين كي هذا صارني هذا بس أشو كوري سنة اللي بدي وحيت هاي an electric motor is running at 2400 revolution per minute it comes to rest in 30 seconds if the angular deceleration is uniform find the number of revolution it made before stopping and دنب دالية أو motor دنب دالية أما دنب دالية أما ديني مساو تقانا يوحي وريكسمين مركا لوكوني أفر بقول أو ريفلوشن بير مينيت it comes to rest واي نغاتي يعني أما واي استاكتي مدشن سكن مدشن سكن قدهود هادي كرات لكا حقلاتك و يونفورم يهي رادي انت جير وريك سمي انتو سن استاغن ديني مدى أما إلكتري موتوركا انتو سن استاغن the number of revolution marka tirada inta jeer ee wareegu uu sameeyay al iska raba okay solution ka waxaan ana marka ee motorkani wuxuu oo yaani ku socdaa ama ku socdaa ama uu ku wareegsamay running kuna qanaa 2400 revolution per minute taa ka dhigan marka initial velocity hadaba dib marka aad u fiiriso qaacidooyinkii oo aan ugu soo shaqeynaynaa aha equation of motion saloyinkiisa fasaka formon dib marka aad ugu fiiriso waxa jirtay initial velocity ga iyo final velocity ga mar ee labadaba mar ee 0 ee noqonayaan initial velocity waxaana marka 0 noqonayo waa marka sheyga sheyga uu resti ka kacayo ama marka nagaasho uu ka kacayo oo socod galaya ayaa initial velocity zero yaa yani from rest laakiin markuu yahay comes to rest markuu nagaasho galayo stop inuu sameeyo ama brake la qabto ama istaago oo xawaarihiisa yaraanay taa macnaheedu waxa noqonaysa final velocity ga ayaa zero noqonaya marka rotator ka hadlayna sidoo kale si la mid ah inta weeyaan oo hadda sheega wuxuu ku socday marka 2400 revolution per minute ah initial ka sida ugu yar minute ka iska bedelno oo second ka dhigano waxa noqonaysa marka 2400 ayaan wax u qabaynaa 6 maadaama second ay tahay 6 ayaan u qabaynaa waxa la mid ah marka waa 4 revolution per second hadaba final velocity gain was 0 how final velocity ya ama final angular velocity uu ku noqdo 0 it comes to rest way nagaati ama way istaagtay sheega ama socday am running sameeyay stack stopping rest ay gashay rest maadaama ay gashay macnaheedu maxay tahay halka waxa 0 ku noqonaya final angular velocity time ay ku qaadatay istaaga oo ah 7 second ah hadaba waxna la weydiiyay waxay tahay waa tiitada oo ah tiitada maxay u dhigantaa maanta waa number of revolution ilaan tiitada waa angle ka wareeganay inta jeer uu wareegtay ayaa la iska rabaa marka ama inta revolution ee wareeg ah uu sameeyay sheega qaacidada ay noo qoran ama sheega aan raadinayna marka hor qaacidadiisa aan qorano si aan u ogaano wax naga maqan ama haddii san naga maqanina ugu bedeshno hadaba qaacidada waa taa oo waxa ay noo qoran waa angular velocity ga ama angular velocity ga oo initial ka ah oo time ku dhacsan oo loogu daray half at square hadaba qaacidada marka fiiriso iyo given ka ah heesana marka isku fiiriso hadaba waxa maqan waa t eeda ayaa maqan time ku waneysana eedo ah acceleration ayaa maqan hadaba waxaan ku qasbanahay si aan acceleration inaan baadi goobno si qaacidadan ay u dhameystirmato aan ugu bedelno aan u helno inta wareeg uu sameeyay sheega intuu san istaagin hadaba acceleration ka qaacidada lamida ama qaadis ayaa waxa ahayd initial final omega oo laga jiray initial omega oo loo qaybiyay t hadaba
final omega 1 hasna initial ka sidoo kale teen 1 hasna salaamid hadii aan ku bedeshno waxaan qanaysa in final omega oo restiga galay oo 0 revolution per second ah oo laga jaray initial omega 1 hasna 4 revolution per second aan waxaan u qabanaynaa marka time ka 1 hasna 30 second hadaba 0 markii 4 laga jaro waa negative 40 revolution per second aan waxaan u qabanaynaa 30 hadii aan furfurno ama aan kala yareyno ama aan isku bixino tirada ama yareyno waxay noqonaysaa waa minus 4 over 3 revolution per second square. Hadaba acceleration ka ama deceleration ama angular deceleration ka waxaan helnay minus 4 over 3 revolution per second square. Hadaba minus ka muxuu sheegaya? Minus ka wuxuu sheegaya in acceleration ku u yahay mid deceleration ah oo wili bakraar din uu noqonayo ilaa acceleration waxa soo sheegnay inuu leeyahay laba nooc ama laba type oo ah positive acceleration and negative acceleration. Positive acceleration ku waa midka positive ka ah yani marka finalka velocity gu san 0 ahayn hadii ba final velocity gu 0 noqdo waa isbedelaysa oo positive ayaa naqanaysa ama negative ayaa naqanaysa. Negative hadday noqotana waxaa lagu magacaabi jiray retardation si la mid ah deceleration wayahay maadaama acceleration ama deceleration ka soo helnay qaacidadeenii waan ku dhaqmi karnaa oo a aan naga maqneyd n waan soo helnay hadaba aan ku bedelano omega oo initial ah 4 ayaan haysanaa waan ku bedelanay oo lagu dhuftay t da oo aan haysano 30 waan ku bedelanay plus half oo sharciga ahaa oo lagu dhuftay a oo aan haysano minus 4 over 3 oo ku sii dhacsa marka sodon oo ah time key oo squaren waliba hadaba la 4tan iyo 3 markaa isku dhufana durbadiiba halka waxa inoogu soo baxaya waa 1200 revolution inta oo saddex 3 markii aan isku gareyno waa 900 markii 3 loo qaybiyo ama 4 lagu dhufto 3 loo qaybiyo oo half lagu sii dhuftana waxay noqonaysaa waa 600 revolution hadaba tiita maxay la mid tahay 1200 haddii laga jaray 600 revolution waxay la mid tahay 600 revolution hadaba inta jeer ama inta wareeg uu sameeyay diinimada ee socon ku soconaysay 2400 revolution per minute ama si kale hadii aan 4 revolution per second istaagtay muddo 30 second gudahooda keenan xaqleedka ay ku socota ama inta wareeg ee sameysay waa 600 revolution hadaba tusaale xiga muxuu inoo noqon doonaa numerical problemska noo xiga waa sida tan soo socda electric fan korontada marwaaxada ahi ama marwaaxada ayaa rotating waxay wareegtay at 5 revolution per second 5 revolution per second ayay wareegtay is switched off waa la damiyay marwaaxadii it becomes to rest waa nagaatay oo nagaasho ayay gashay ama way istaagtay mar hadii switches off la dhahay in 20 second gudahooda ayay ku istaagtay ama ay ku resti gareysay hadaba acceleration ka waxa uu noqonayaa lagu dhahay uniform hadaba raadi angular acceleration ka raadi karaan xaqleed ka raadi si la mid ah angular displacement in revolution adigoo revolution ku sheegaya ayaa waxa raadinaysaa marka berba xaqleedka ama angular displacement-ka hadaba solution given keen waxaanu haysanaa initial velocity sheega ama fanka wuxuu ku socday 5 revolution per second hadaba wax isbeddel ah oo noogu baahan yahay ma jirto oo second ku cabirayaa revolution per second wal istaagay ama istaag ayuu galay oo switches off markii la galay istaag ayaa ku qasmatay inuu galo marka istaaga maxaa sababa marka in final keeno uu noqdo 0 revolution per second hadaba muddo ay ku qaadatay inuu galo restiga waa 20 second hadaba maxaanu raadinaynaa marka ugu horeysa waa inaan raadinaa acceleration xigtana waa inaan raadinaa angular displacement iyo in revolution hadaba acceleration waxaan ku helaynaa dhahanay waa w ama omega 2 minus omega 1 taa oo dhigama tamanka final omega minus initial omega over t hadaba final omega waxaan haysanaa 0 initial kana 5 time kana waa 20 aan ku bedelano omega oo final ka ah waa 0 revolution per second minus 5 revolution per second oo loo qaybiyay 20 second hadaba waxay noqonaysaa 5 revolution over 20 second haddii aan sii fududeynana waxay noqonaysaa minus 1 over 4 it means kor haddii aan 5 u qaybin waa 1 hoos haddii aan 5 u qaybin waa 4 acceleration maadaama 4 aan soo helnay t
tiitada raasir marka tiitada waxay la mid tahay naanay initial omega oo laga oo lagu dhuftay t oo lagu daray half a t square hadda yahay naga maqan initial omega ma haysana yes time ma haysana yes m haysana ha haddaan soo helnay oo t nu waa haysana sawan aan ku bedelano markaan ku bedelano durbadii waa sidatan 5 oo lagu dhuftay t d oo 20 ah oo lagu daray half a oo aan soo helnay 1 over 4 oo ku dhacsan time kii 20 square ah haddaba shan markii lagu dhufto 20 waxay noqonaysaa waa 100 haddii 20 oo la square gareeyo waa 400 400 markii lagu dhufto 4na waa 100 weeyaan oo minus wadata 100 markii half laga dhigana waa 100 haddaba 100 markii laga jaro 100na waxay la mid tahay ama inish angular displacement yeeno inoo noqonayo waxay tahay waa 100 revolution haddaba wareega uu sameeyo ama angular displacement yeeno revolution ahaan waa 100 acceleration kiisuna waa minus 1 over 4 ama u dhigmata minus 0.25 adoo maasantiin dhegeysiin wacan iyo daawada shidin wacan fadlan haddii aad ku haysataa channelka noo subscribe garee adigoo ku jiray gambaleelka la soco casharka xiga maasanid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.